Dime. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. جمعة وناكسن وهبين جمعة وهبين خير له ما إن شاء الله تبارك الله. عاوة وححل جني سوق لي و دور الريموت ليلي سودو سي شركري ولا ليال qosolkii adduu kaan caawaydinhayaa waan iska qoslaynaa waan iska baashaalaynaa. Laba qodob ayaan doonayaa inaan ka hadlo: Hargeysa iyo Miroogii waxa kala qabsaday, iyo oromadii oo qaadkii sumaysay oo 23 qof iminka dhimashadu marayso. 25 qof baa la sheegayaa inay qaadkay oromadii sumaysay ay ku dhinteen. Qodob kale oo aan raacinayo waxa ka mid ah dadkii la laayay ee oromadu laysay. Dadkaa la laayay waxay ahaayeen dad runtii si arxan darra loo dilay. Dagaal wuxuushnimo abu ahaa. Dadkii maganta u ahaa ee lacagta u geynayay ee qaadka ka iibsanayay ayaa intay meheradahoogii ugu tageen ay gowrgowraceen, markaasay qoortoodii sureen. 3 qodob baynu ka hadli doonaa, laakiin aynu ka horeyno Hargeysa iyo Miroogii Kiiniya maxaa kala qabsaday. Reer Soomaaliland inta badan waxay cuni jireen qaadka laga keena hawaday, waa qaad iska caadiya. Marka waxaa la cunaa caleentaa la cunaa, baarkaa laga gurtaa, baarkaasaa la cunaa. Qaadka Kiiniyana caleenta lama cuno, waa la diirtaa. Waxaan idiin hayaa caaw, nin baa ila soo hadlay Muqayla. Markaasuu wuxuu yiri: abti, haa, waan dibirsanahay, war maxaa kugu dhacay, war maxaa ku helay? War maxaa ku helay? Labadii dhagoodun baa inneefsan. Adduunyada Ilaah, adduunyada Ilaahay, labadii dhagoodun baa uumi kuliga baxay. Labadii dhagoodun baa uumi kululi iga baxaya, war maxaa ku helay? Waan yaa qosol dooli yaa caaw, wallaahi 3 saacadood baa qosli. Way wada dibirtay, way wada dibirtay, balaayo ka qaada. Wax walba way cunayaan, wax walba way. Wariyaa qosol doonaya caaw, wallaahi billaahi 5 saacadood baan qosli. Wax walba way cunayaan, wax walba ayaan daradaynaa. Isataga mid qaadkii Kiiniya laga keenayay ayaa waxay u dhishay u cunaan sidii kii Ethiopia. Dee way wada dibirtay, uun way wada dibirtay. Cuf, warhaadha, war kaale dhakhtarigee kulaha, war kaale dhakhtarigee, warhaadha. Qaadka Kiiniya lama caleentiisa lama cuno, waa madnuuca. Yaa, magaaladii Hargeysa caa way wada dibirtay. Waryaadha, adduunyadan Ilaahay, war bal ummadda wax walba daaqaysa. Yaa, aragsan abshir, waxaa ku qoslay ninkii meelo soo hadlay. Show qaadkii Miroogii ayay diirtay, halkii laga diiranayo bay caloontii sidii kii Itoobiya u cuneen, calooshii baa halkan timid.
walaa neef xagga hoose ah, walaa neef xagga sare ah. Wax alla wax ka imidba ninkii wuu waayey. Labadaa dhagood unbay uumi kululi ka baxeen, calooshiiba halkaa tagtay. War lama cuno, war baalka, war caleentiisa lama cuno, waa qaadkii mirooga Kiinya iyo wixii kala qabsaday Hargeysa. Intaasi qosol iyo xaraabaad bay ahayd ayaan daradayna haysata. Waxa dadka sumaynaya waa nimanka qaadka keenaya weey, nimanka ganacsatada ah ee mirooga u doontay Kiinya. Ma waxay garan waayeen war Kiinyaba barritoo la idin gowriciye oo intay madaxiina intay qoortayda ka goysa madaxiina duligi doontahay? Ma waxay garan waayeen beertay garan waayeen? Ayaan daradayna haysatay ka mid tah, ayaan daradayna haysataa ayay ka mid tah. Anas Imran, may ma marqaamo anigu qaad ma cuno, qaad shaqo kuma lihi, adduunkan aan ugu nacabaa iminka. Ilaahay iga nabadgeliye baa mahadaa iskale. Laakiin dadkeenni waxaad mooddaa Cabdullaahi Soofeehe walaalo, aragtidiinaan akhriyaya, wallaahi maaha aragsanay beentaya waa runtay. Wallaahi intuu soo garaacay dhakhtar baa la geeyey, dhakhtar dhakhtar baa la geeyey, calooshii baa intaa tagtay. Asaa labadaa dhagoodna uumi kululi ka baxay. Mirooga miyaal waa la dhishaa, caleentiisa miyaal la cunaa? Waa khatar. Yaa de ragga cunaa garanaya waayahay. Wax walba waa la cunayaa, sun haddii loo soo sun haddii loo soo laaqana way cunayaan. Maxaa ka keena, maxaa ka keena? Wallahi calooshii halkaasay tagtay, ayaan daradayna haystay ka mid tahay. Qaadkeenni waddaniga habaa qaali noqday, dadkeenni baa ka faa'iiday, hoteelladeenni baa lacag ka dhargay, khudaartii baa la cunay, meheradihii baa camirmay, shaax baa la waayey, sharaab baa la waayey, caruurtii baa loo soo xiirxiiray, guryaheenni baa qurux badnaaday, dadkii raximka ahaa ee wada dhashay baa isa soo booqday, galgacal iyo muxubbe iyo walaaltinimaa bilaabantay, caasimadii Hargeysa quruxda iyo wanaagga waad yaabaysaa, saxmadii iyo qayladii iyo iimaan la'aantii iyo wareerkii waanu ka badbaadnay, dhaqaalaheenni baa kor u kacay, sixirbarkii baa hoos u dhacay, lacagtii baa hoos, doolarkii baa hoos u dhacay. Maasha Allah tabaarikallah baynu galnay intii uu naga maqnaa. Marka waxa weeye, dadku inay fahmaan baa wanaagsan. Qof kasta oo aad wareysato reer Soomaalilana, yaa qof kasta oo reer Soomaalilana aad wareysato, Cimraan Cabdiraxmaan, waa la iska dayn karaa, waa la iska dayn karaayo shalay iyo maantaba dadku nolol bay dareemeen. Qof kasta oo qaad cuni jirtood wareystaana wuu ducaysanayo, wuxuu lahay ilaan dad la sixray weeyaan oo qaadkan lagu sixray, waxay lahayn ilaahay uu qaadka naga badbaadi. Intaa yari qosol iyo kaftan bay ahayd Hargeysa iyo miroogii waxa kala qabsaday reer Hargeysa. Waxaa qaadka miroogee Kiinya lama dhisho, khamriga wuu ka xun yahay, kii Itoobiya wuu ka xun yahay, cimri degdeg baa laga qaadaa, cudurraa aan caadi ahayn baa laga qaadaa. Halaynaga ilaaliyo ganacsatada Kiinya qaadka ka goonaysana, hala xidho, halaynaga qabto. Waxa dalkeenna baabiinaya qeyrkeen ka reebay ee cid walba inoo jabinaya waa ganacsatadeenna weey, waa calooshoodo shaqaystayaal. Waddaninimo kuma jirto, islaamnimo kuma jirto, shacabkooda u nixi maayaan. Khamri bay keenayaan oo qaad bay keenayaan oo dulli oo dhan bay dadka u keenayaan. War miyay beertaan oo intay wallaahi oromada laysay waxay sidii qadaafiina kufsadaan beh, wallaahi billaahi tollaah, bal intay oromada ilaa imikay baryayaan, oromadii baryayaan sun bay ku soo dartay oromadii. Qodobka intaan kaga baxo miroogii Hargeysa iyo intaan kaga baxo, waxaan u soo gelayaa qodobkaygii ahaa oromadii waxay geysatay baan idin sheegayaa. Dhimashadii 9 qof bay maraysaa. Waxa ay ku kaceen wuxuushnimo aan wanaagsanayn buu ahaa. Dadkii wax ka soo iibsanayay qaadkaas, sunta ka soo iibsanayay, lacagta u geynayay baa intay
guryahoodii ugu tageen bay goorgooraceen oo markaasay qoortoodii dul dhigeen cadaawadda ay noo qabaan. Waxaa xusid mudan iyaduna walaalayaal in cadaawadda ay noo qabaan xilli maan ka hadlay anigu, goorma ayaan ka hadlay, ilaahay baa mahadaa iskale, ilaahay inaga badbaadiye baa mahadaa iskale, ilaahay baynu u mahad celinaynaa. Ma nusa saac gudaheed ayaa Soomaalida oo dhan ay ku baabiin karaan Kenya iyo Ethiopia. Xilli maan ka hadlay anigu, goormaan ka hadlay, goorma, goormaan idhi war haddii qaadkaa sun laynoogu soo daro Soomaalida wax ka baxayaa ma jirto, YouTube-yadayda gala, markan ka hadlay may dhoweyn. Way ku soo dareenoo way dhacday, ilaahay baana mahadaa iskale. 25 baa ku dhintay oo kilka shanaada 25 awdal ilaa 10 bay sii maraysaa dadka qaadkii ay soo sameeyeen u dhintay. Qaadkii soo sameeyeen dadka u dhintay 25 bay maraya. Ilaahay baan kugu dhaarsayay bal ka waran noloshaadii iyo caafimaadkaagii waxa aad ku xidhay ku jireen gacanta oromada, anaagta oromada ama ninka oromada qaadka soo xidhaya. Qalab aad iskaga baadhamaad keensan, caafimaadkaagii kamaad fikirin. Hadday ku soo dhex xaaraan iyo hadday ku soo dhex kaajaan iyo hadday ku dhididaan iyo hadday xaaka ku tufaan iyo hadday ku hunqaacaan iyo hadday cudur qabaan, adigu waad iska duubanaysaa una waan mirqaamuun wey. 10 sano ma maydhaan 10 sano kuwa qaadka soo jara, labaatan sano waxba cuni maysid haddaad u dhowaato. Way ku joogjoogsadaanay ku tuntaan weliba, haddii sun lagugu darana bal ka war, ilaahay baa kugu dhaarsayay, haddii sun lagugu daro miyaana ayaan dara ahay. Markan ka hadlay may dhoweyn walaalayaal, markan ka hadlay may dhoweyn, ayaan ilaahay baa mahadaa iskale, ilaahay inaga joojiyey baa mahadaa iskale. Mar dambena Itoobiya ayaan qaad laga doonan. Maalin hore waxay sameeyeen miyaad og tahay, waxay yidhaahdeen iyagii baaba yidhi qaadkayaga noo nabadgeliya, ganacsatada Soomaaliland in afti la ka mid yahay ina gaafanadan iyo ilaahay calaamad degdeg ah ka muujiye, ayaa ugu tagay Itoobiya oo soo baryey. Sidaasaa loogu soo fasaxay qaadkayaga noo daayay, yidhaahdeen idinkamaba iibinayna, kibir halkay ka gaadheen, ayaan daradayna haysatay ka mid tahay. Ilaa uu ku qurmo war waa 50 milyan baa qaadkaa ku nool. Ilaa uu ku qurmo oo intay wajaale soo istaagaan ladaa naga qaata oo la idhaa nagaga bedesha kalluunka iyo milixda yaa loo tegi. Taasi waa qodob. Qodobka kalaa kuu sheegaya ganacsatada xunxun ee iimaan kala ee calooshadu shaqaystayaasha ah ee nolosha ka dhacay ee aakhiriya adduunye aan eegayn ee dalkoodii iyo dadkoodii dooriyey ee khabrigiiyo qaadka ku soo daldalaya, ma waxay gara laayihiin war yaadhahan intaad halkan uga beertaan dadkan bilaa shaqada iyo ha ka shaqeeyaan, haddii qaadkaa la beero ma dayn karayno, ma dayn karayno, waa kuwa caawo miroogii Kiiniya isku daldalaya wada dibiraya dhagaha ka wada neefsaday dhagahaasaa bayl ay ka sii dhagaasay ka wada neefsadeen, lama dayn karayo qaad. Laakiin ganacsatadan iimaan kale ee ilaahay inkaarta ku riday, haddii ay dal int ka beeraan dhulkeenna laascaanood buu ka baxaa oo ceerigaa buu ka baxaa oo gabile buu ka baxaa oo wajaaluu ka baxaa oo meel walba uu ka baxaa. Hadday beeraan waxaan hubaa dalkeennuna wuu horumari lahaa, dhalinyarteen iyo shacabkeennuna shaqaday maanta ka Itoobiya ka mid ka badan bay ka heli lahaayeen, lacagteen iyo xoolaheennuna dalku ku soo noqon lahaa. Ilaahay baa sidaa igaga sarreeyay. Kamay fikirine markiiba inta diyaarada qaateen bay Kiiniya tageenoo qaadkii miroog ahaa ee sunta ahaa sumasaaca ahaa waa kuwa caawa oo ku wada dibiraya cuf cuf war maxaa kugu dhacay soo wada hayay caloosha halkaa wada tagtay ilaa calaantii bay liqeenay diirteen ilaa nin geed dhan oo ma dhaba cuni jiray qaad yaroo inta leegoo la diirta waxba uma taya macaa calaantii macaa diirkii macaa qoryihii bay liqeenoo markaasay caloosha halkaa wada tagtay. Caawa dhakhtarkii wada yaala, dhakhtarka ayay wada yaala. Waxaan odhan lahaa
ganacsatada xunxun dalka ha laga horeeyo waa cadow ilaahay ma garanayaan waddaninimo ma yaqaanaan damiir ma leh dadnimo ma leh aakhiradooda uma turayaan dalkoodii iyo dadkoodiiba way dooriyeen iyagaa kow ka ah waxa waddankeenna baabiinaya ee qabyaaladayna baraya ee dhaqan xumadayna baraya ee dagaalkayna baraya ee iimaan la-aantayna baraya iyagaa kow ka ah waad faantaan u malaynaya maanta caawa magaalada Hargeysa ilaa maanta ilaa shalay qaadkeennii waddaniga ahaayoo nadiifa oo dadkeennu soo jareen oo nadiifa oo mataqaanaa beeraheennii laga soo jaray ayaa kolayadii lagu iibinayay waa wixii dalkeenna ka soo baxaya inkastoonu qaadku wanaagsanayn haddana boqolkiiba boqol way dhaantaa ku dheeraan maayo ganacsatada waxaan leeyahay ay ugu horreysay ina gaafane ilaahay ha ka baabiiye eh ay ugu horreyso ugu horreeya ina afdiile ilaahay ha ka malaasa intaba eh in ay qorsho la imaadaan oo ay dhulkoodan beertaan war hadday biyo xidheen yar sameeyaan oo ay buuraha ka beeraan wallaahi hodan baynu noqonaynaa dadkeennu shaqaabuur bay ka helayaan qodobkaa intaasaan kaga baxaya oromadii aan u soo noqdo haddaba oromadii waxay samaysay waxaan loo dulqaadan karin oo wuxuushnimo ah lax walbana sheelkay isdhigtaa lagu gowraca qof walbana waxa uu sharaf ku leeyahay hadba heerka uu isagu naftiisa iyo noloshiisa gaarsiiyo oromadii iyo xabashidii iyo itoobiyaankiiba waxay ogaadeen kiiloo qaada inaynu damiirkeennii dadnimadeennii dhaqaalaheennii dalkeennii aynu ku iibsannay bay ogaadeen oynu nahay dad nolosha ka dhacay oo bilaa damiira taasaa keentay intay maanta meeshoodii inugu googooyaanay waddooyinka inugu jiidaan inay haddana qaadka inoo soo diraan baritoole uu qaadku haddana itoobiyu ka soo geli doonaa iyadoo sidaa arxandarada ee axmaqnimada ee aadka u liidata wuxuushnimada dadkeenna loo laayay boorama ilaa 10 qof baa la sheegayaa oo qaadkii ku sumoobay kilka 55 qof baa ku sumoobay ma kula tahay qaadkaa la sumeeyey haddana inaad ku noqonaysood waddanka keenayso dowladdu hadday waxba ka qaban weydo waa inay shacabku iska qabtaa dadkana way noo tashadeen dekedaheennay ku socdaan dhulkeennay doonayaan Hargeysa waxay idhaahdaan Hargageys bay idhaahdaan oo annagaa lahayn bay idhaahaan caasimadda Hargeysa way sheegtaa waxay ugu tarmayaan ay ku dhaldhalayaan waxa ay ku socdaan waa deegaanadeen iyo dhulkeen iyo nafteen iyo maalkeenay ku socdaan badaheennay ku socdaa Maxamed Cabdi Jaamac wuxuu yidhi kuweyna dhex jooga aynu layno inagu dad gobabaynu nahay oo islaama maganta ma layno waxba layn mayno laakiin waxaan kuugu bishaaraynayaa walaaleen Maxamed Cabdi Jaamacow ma caawaba caasimadii Jamhuuriyadda Soomaaliland shaqsi keliya oromi ima joogo waxaan kuugu bishaaraynayaa Maxamedow inay buuxaan xabsiyadii ay halkaa ka buuxaan oo meel alla meel ay isku aamineen markay garan waayeen xabsiyadii bay wada galeen oromadii iyo xabashidii ay ka wada buuxaan baabuurtii ciidamada iyo gaadiidkii dowladda shidaalkii baa la wada buuxiyey sida ugu dhaqsiyaha badan baa la rabaa in looga saaro dalka oo naftooda loo badbaadiyo si aan shacabku ugu gadoodin waa ilaahay mahadi mar haddii iyagiina dhaafayaan laba nin baa waxa lagu dilaa la yidhi halkan caabudlaa lagu dilay oo dadkii ay dadka ka laayeen ay ku gadoodeen oo ay ku dileen intii kaloo dhan xabsiyaday ku jiraan waa la qaadayaa dalkoodii baa la geynayaa innagu maganta ma dilno qof kuu magano oo gurigaaga amba waddankaaga joogana lama taabto waa ceeb dhaqankaa iyo hidaha uma lihin islaannimaanayn u lahayn diin ahaan baynaan u lahayn gobonnimo ahaan iyo dhaqan ahaan baynaan u lahayn marka dili mayno waxna yeeli mayno waan isdhaafinaynaa iyagaa wax siyeelay iyagaa ugu daran maanta iyagaana isqalanaya waad faantaan u malaynaya alxamdulilah rabbilcaalamiin oo wax ilaahay loogu mahadnoqo fursadan waa fursadaan suganoon ilaahay ka baryaynay in waddankeennii maanta oromada iyo xabashidii ay ka qaxdo
waa wax ilaahay loogu maqlo. Tan imika ay sameeyeenna innaga waxbay naguma yeeline, ilaahay baana jecelo dad muslina oo sunniya oo goba baynu nahayo, ilaahay baa ku badbaadinaya beeyadeenii iyo risooskeenii iyo waddankeenii iyo dadkeenii iyo dhaqankeenii baa ilaahay ku badbaadinaya. Waayo qaadku waa aafo, waa masiibo aan caadi ahayn. Dhaqankii iyo diintii iyo dadnimadii iyo noloshii iyo beeyadii iyo risooskeenii iyo khayraadkeenii intiiba wuu cidhib tiray. Markaa tani faa'iida inoo tahay. Waxaan idin sheegayaa oo kale walaalayaal, oo iyaduna xusid mudan, in la rabo Itoobiya waa dowlad weyn. Oromada berigii hore looma ogolan inay soo galaan magaalooyinka, imika way ilbaxeen oo waddamadaasay u tahriibeen oo waxbay barteen oo caqli bay yeeshay. Oromadii markaa waxay damacday inay qabsato Itoobiya, waayo dhulka ugu badan iyadaa degta. Waxaa xukumaana waa minority weyn. Waxaa tigreebaa xukumaanbaa maxaaraa xukunta. Markaa Itoobiya weligeed ma degaysay, kolba qolunbaa inqilaabi doonta. Si markaa ay uga badbaaday inqilaabkaasi, Itoobiya waxay ciyaartaa siyaasad laydhaa qaybi oo xukun. Oromada shayga keliya ee la dagaalami kara ee cidhibtiri kara waxaa la ogaaday inay yihiin Soomaalida. Itoobiya si markaa ay burbur iyo mataqaana inqilaab uga badbaado, waxa ay bilowday inay iska hor keento Soomaalidii iyo Oromadii. Kilirkii shanaad iyo kilirkii afaraad waa labadii iskugu dhowaa. Maxaa la kala ilaalinayaa? Kilirkii afaraad iyo kilirkii shanaad oo labaduba ay yihiin dad muslina jaara, haddii ay heshiiyaanna oo ay Soomaalida iyo Oromadaasi heshiiyaanna, Itoobiya oo dhan ay qabsanayaan, si ay markaas Soomaalida kilirka shanaadna aanay horumarin, Oromaduna aanay horumarin, ayaa waxa madaxa layskugu garaacayaa kililkii shanaad iyo kililkii afaraad, oo kililka afaraadna ay oromadu degto, kililka shanaadna ay soomaalidu degto, si markaa dagaalkooda ay uga mashquulaan gobolladii kale, gobolladii kale Amxaarada iyo Tigreeguna ay u horumaraan, weligoodna ay u xukumaan ay u gumaystaan. Waayo haddii meeshii dagaal soo galo oo dadkaa dagaalamaya, waxaa la yidhi ay iscunaysaa waraabe iskama celiso, dadkaa iscunaya weligood waxba iskama celin karaan. Arrintan waa arrin siyaasadeed oo qoto dheer. Dagaalku wuxuu ka bilaabmayna waxay ahayd ninkan dabadhilifka ina ileeye ee basaaska u ah Amxaarada iyo Tigreega. Ciidanka waxaa loo siiyey New Police ka bilaabantay. New Police markay ka bilaabantayna waxaa dhacday in arrintii sii fogaatay, muddo badanna ay soo jiitamaysay. Ilaahay shirkooda ha naga tiro. Innaga maanta waxa faa'iido inooga ah, kow, inaynu ka badbaadno qaadka, sababtoo ah marka la isku eego kilka shanaad ee Itoobiya, Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaalida iyo Somalilan amba caasimadda jamhuuriyadda Somalilan amba jigjiga, maanta jigjiga ka qurux badan, waxay heerkaa ku gaadhina waa dhaqaalaha inaga baxaya weeya. Waxa ixtiraamaynoo mahayn dadkeenna iyo shacabkeenna waxaa lagu xuduudkaa lagu dhibi jiray, alaabtooda inta laga googooya daftada laga laagi jiray, shacabkeenna waa la dhibi jiray oo mustawaqaanba baasaboorkaa lagu dhibi jiray, iyagoo oo qaadka iyo khamriga iyo sunta ay nagu soo daldala ayay haddana waxay samayn jireen ixtiraam darro inayna gumeeyaan oo ay hableheenna iyo dhallinyarteenna iyo dadkeenna ku silciyaan socodkaa yara ee ay halkaa marayaan amba baasaboorka amba mataqaana mustawaqahooda oo lagu dhibi jiray amba New Police ha noqda amba kilishana ha noqda amba Itoobiya ha noqdee, wax ixtiraama iyo walaaltinimo iyo jaarnimo inoo hayeen may jirin. Qaadka iyo khamriga iyo xashiishka cudurka unbaana inooga iman jiray oo faa'iido kale kumaynaan qabin. Haddaba arrintani waa arrin faa'iido ah, waa fursatu dahabiya xukuumaddu ha ka faa'iidaysato oo shacabka ha u jeediso dalkooda ciidooda, ha u fududayso in qaadkii laga beero meelaha uu ka baxo si looga maarmo Kenya iyo Itoobiya, ha u fududayso ganacsatada qaadka keenta iyo ganacsatada kalaba resourcekeenna ilaahay na siiyey ee dabiiciga ah inay la soo baxaan, ha u fududayso in xoolaha la soo saaro, ha u fududayso in kalluunka la soo saaro, ha u fududayso in milixda aynu qodano, ha u fududayso in mataqaana xoolaheenna iyo beeraheenna aynu la soo baxno. Waa fursatu dahabiya, waataynu qaadka kaga badbaadinay, waataynu dalkeenna ku badbaadinayn, waataynu dadkeenna ku badbaadinaynay.
waa fursatu dahabiya ayaan odhan karaa. Ilaahay ina siiyey, ilaahay baa wanaag inala jecel, ilaahay baa ina ilaashanaya, ilaahay. Telefoon baa iga soo galay. Shaakir Ciise wuu mahadsan yahay, walaalkay Shaakir Ciise waxa uu yidhi mirqaankii wax lagu bedelo ayaa loo baahan yahay. Mirqaankan horta adigunbaa iska dhaadhiciya, wax mirqaan la yidhaah ma jira. E Shaakirow, waan su-aashaadan walaal kaaga jawaabaya. Mirqaankan horta wax mirqaan la yidhaah ma jiro. Bari baa waxa dhacday, niman baa jigjigay tageeno, dabeedna qol yar bay isku soo oodeen, markaasay dab ku shideen, say foox ku rideen, markaasaa waxay soo qaateen kooka iyo mataqaanaa qolkii yaraa daaqadihii waa la wada xidhay, naqaskii baa ku wada dhegay, qaadkii bay cuneen, markaasay wada dhidideenay, wada gubteen. Markaasay yidhaahdeen waan mirqaamay, nin makaa hore aan qaad u cuni jirin ayaa la yidhi war bal ka waran habeenkii. Markaasaa wuxuu yidhi war hadhe mirqaankan la sheegaaba waa naf inta cunaha la qabtay, yah dhuusi kari weyday mirqaanka lagu sheegayaaba waa naf dabadii iyo cunihii la qabtay oo meel ay neeftu ka baxdaba loo diiday buu yidhi. Horta mirqaan wax la yidhaahba ma jiro. Sun iyo waabay baad cunaysaa, dhuuxaagaa shubmaya, caafimaadkaagii bay wax u dhimaysaa, ay la dagaalamaysaa cimrigaagii iyo caafimaadkaagii iyo dhaqaalahaagii iyo noloshaadii iyo diintaadii iyo dhaqankaagii, intiiba waxay ku tahay sun bay ku tahay. Qofka qaadka cuna cagahaasaa dhuudhuubta cagaha ma aragta, bal nin qof kastoo qaad cuno u fiirso labada gacmoodna qori bay noqdaan, qori labada gacmood qori bay noqdaan, caguhuna waxaad moodaysaa mijabaasta inuu leeyahay, wejigana ayeydii buu uga ekaanayaa qofku, wuu miyir doorsamayaa, wuu dhammaanayaa, noloshuu ka dhacayaa, wuxuu noqonayaa isagoo 15 jir, aad moodaysaa 60 jir. Makaasaa markaa aynu mirqaan ku tilmaanaa waa laynagu sixrayo, waa run. Anigu waxaan sheegaa waa xaqiiq weey, waanan ogaaday qaadka waa laynagu sixray oo waa dagaal qabow oo laynagu cirib tirayo. Markaas sixirkii unbaynu garan laanahaye, ninka qaadka cunaa marka uu qaadka cunayo wuu faraxsan yahay, marka uu ka soo kacana dhibtiisii oo dhan baa hortimaada. Intuu qaadka siistay buu isiraa maad caruurtaadii u geysay, naftiisu ku canaanta. Waxa uu wejigiisu eegaa wuxuu is ogaadaa inuu baaba'ay oo yeydii u ekaaday, dhuuxiisiyo lugiisu eegaa wuxuu is ogaadaa inuu dhintay. Inta saacadood uu joogu xisaabiyaa habeenkaa uu qaadka ka kaco, ninka qaadka cuna waxa uu ku xisaabtamaa inaanu dib ugu soo noqon qaadka. Aroortii markuu waagu baryana kiiba maaha halkii qaadku yaalay buu ku cararaya. Astaantaasi waxay ku tusaysaa qaadka in laynagu sixray oynu ku sixrannahay, ma xoolaynu nahay. Marka afkaagii akhtar yahay, ee calooshaadi akhtar tahay, ee saxaradaadi akhtar tahay, ee qaad doog mooyaane aanad wax kala cunayn, ee 12 saacadood amba 24 saacadood aad meeshaad fadhay aanad ka kacayn markaad kaadi u kacdo mooyaane, how can boss, miyaanad caqli lahayn oo dareemay? Waqtigaagii baa la dagaalamaya, shaqadaadii baa la dagaalamaya, dhaqaalahaagii baa la dagaalamaya, cimrigaagii baa la dagaalamaya, tarankaagii baa la dagaalamaya, waxaa lala dagaalamayaa quruxdaadii iyo shabaabnimadaadii, waxaa lala dagaalamayaa caafimaadkaagii oo sun baa lagu soo daraa. Suntaasi beerkaasay ku ururtaa, qofku beerkiisii unbuu matagaa, amba macaan baa kugu dhacaya, amba sokor waxa dhiikar baa kugu dhacaya, amba adoo fadhiya wadnuhu ku istaagaya. Waa dagaal aan caadi ahayn oo laynagula jiro weeye. Walaalayaal, aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Runtii Ilaahay mahadii weeye. Maanta marxaladda aynu ku jirnaa 3 cisho waa fursatu dahabiya weeya, aynu qaadka ka tashanno, aynu beeranna qaadkeenna, dadkeennu ha ka shaqeeyaan, aynu u faa'iideyno dalkeenna, aynu dalkeenna wax kala soo baxno. Kolba waar ina aftiille, miyaanu dhargeyn ina aftiille, miyaanu dhargeyn? Lacagtiisii baa bangiyada jabisay, xaaraanta kamana xajayo,
inagaa fanadu miyaan dhargayn ilaahay ha googooye, miyaanay dhargayn inagaa fanadu iimaanka allaha ka qaaday, miyaanay dhargayn intaasoo guribay hargeysa ku leedahay oo waxay ku leedahay ma taqaanaa kaalmay ku leedahay oo ganacsiyo dhan bay abuurtay, war miyaanay dhargayn oonay dalkooga u naxayn, oonay dadkooda u naxayn, oonay diintooda u naxayn, miyaanay dareen iyo damiir lahayn, war dadkani miyaanay Soomaali lahayn, miyaanay Soomaali ahayn, miyaanay inaba u damqanayn ummadoodan ay wada foorariyeen, innaba miyaanu damiir ku shaqaynayn, ilaahay baa kugu dhaarshay. Mar keliya ma waxay keeni waayeen war Itoobiyadan aad u soo socoto baabuurtoodii oo dhan jibriga jigjigay ku jirta, anigu Itoobiya 7 sanaan ka shaqaynayay, kaalmo shidaal baan ka shaqayn jiray, baabuurtii kootarbaankaynu lahayn iyo baabuurtoodii qaadka qaaday iyo baabuurtii shidaalku jibriga jigjigay ka buuxaan, cid alla cid ka soo saaraysaana ma jirto. Inta hanti Soomaalilan leedahay ee jibriga ku jirta walaa cadadna walaa xasabna. Waxa ay u bahdilan yihiinna waa qaad. Miyaanay intaasi dhibeen? Miyaanay fikireyn oonay maalin keliya is odhanayn war Itoobiya ma lahidin, Kiiniya ma lahidin, Soomaalilan amba Soomaaliya amba Jabuuti ayaad leedihin? Biyaygu soo shubaabta. Soomaalilan amba Soomaaliya ayaad leedihiine beerta war mar miyay naga roob wanaagsan yihiin? War miyay naga dhul wanaagsan yihiin? War miyay naga buuro wanaagsan yihiin? Waa maxaa dhifranka inoo dhexeeya? Khudaartii baynu beeran karnaa, balaag ayaan daradayna haystay inaynu dad la sixray oo la baaba'saday oo la gumeeyey oo la bahdilay oo si walba loo galay inaynu nahay. Waxaad ka garanaysaa khudaar ma beeranay sida Itoobiyaad u doonanaysa, qaadkii Itoobiyaad u doonanaysa, warshadeenii sibirka, warshadeenii sibirka inta laga iibiyey qalabkii warshadda sibirka ayaa loo geeyey, warshadeenii intay furfurteenay iibsadeen ayay sibirkii innaga dib inoogu soo dhoofinayaan, waxay sibirka ku sameynayaana waa qalabkii warshadeenna weey. War maxay inagaga tageen? Ilaahay baan kugu dhaarshay. Meeday wadaninimadii? Meeday damiirkii? Meeday garaadkii? Meeday garashadii? Bal isweydii markaasaad maalin walba u sii socotaayo aad qaad u doonanaysaa iyo khamri soo maa, maalin walba aad u sii socotaa aad qaad iyo khamri u doonanaysaa. Wasiirada kow ka ah oo madaxda kow ka ah oo ganacsatada kow ka ah oo bakhaar walba waa lagu qaylaya oo wasaarad walba waa lagu qaylaya oo maxaa kudhaayay masaajidadiiba xitaa lagu qaylaya wax kala daayo heerkay gaadhay, ninka imaamka masaajidka tukinaya qolkiisu ku dhex qaylayaa oo intuu iska tufu soo cadado allahu akbar ku odhanaya, haddana hadhow waa xaaraan buu ku leeyay heerkay ka gaadhay. Waxaan idiin sheegayaa wixii aan idinkala hadlayay hortiinay taallaa, waxaan idinkala hadlayay hortiinay taallaa. Ilaahay baa farash khayr qabay noo bixiyey maalmaarkan arkay Soomaalilan sikiir iyo kabiir, nolosheenni waxay ku xidhantay waa qaad weey, waana sida Itoobiya rabtay. Qof baad waxii qaba ku odhanaysaayo haddaanad rubcu qaada u qaadin kaa hadli maayo. Adeerka amba caaqilkaaga amba sheekhaaga amba wasiirkaaga haddii aanad kiiloogiisa qaada u qaadin wax uu kuu qabanayaa ma jirto. Ka maxkamadda fadhiya, ka wasaaradda fadhiya, ka dowladda hoose fadhiya, ka askariga xafiiska fadhiya, haddii aanad adoo cashuur bixiya oo lagaa qaado aanad jaadka u qaadin wax alla wax laguu qabanaya ma jirto. Lacagtaada waxa baabiinaya haddaa adigu ma qayshid, adigu qaad ma cuntid. Ninka ehelkaaga kuugu dhow caaqilkaaga amba adeerka amba ehelkaaga ayaad u tegaysa arrinkana soo kordhay baad leedahay. Jaad iyo shidaal keen buu ku odhanaya, ilaahay baan kugu dhaarshay. Wax uu kuu qabanaya ma jirto. Ehelnimadii ma xeerinayo, wada dhalashadii xeerin maayo, mas-uulnimadii xeerin maayo. Nin wasiiraad u tegaysa waxaad leedahay arrintaas igu soo kordhay. Deeqaadka noo dir buu ku odhanaya, cashuur buu qaataa, mushahar buu qaataa, dowladda hoosaad tegaysa. Nin kasta oo xafiiska juwanka jarayana dhaco, ka xafiiska fadhiya
dawladda hoose fadhiya haddii aanad qaadkiisa meel saarin soo xaqu ma lihid oo muwaadin ma tihid oo cashuur ma bixisid oo inuu kuu shaqeeyood ku canaanato waajib maaha haddii aanad intaad xafiiska ugu tagto aanad qaad u qaadin waa habeenkii xalahayo tageen intuu qalinka qaaday inuu wax kuu saxeixo heerka inaga gaadhay baasho heerka inaga gaadhay baasho warkaale hilib iyo maraq iyo khudaar cun haddaad tiraana enugumeed baad noqonaysaa waa lagula yaabay ayaan daradayna haysatay ayay ka mid tahay waa laynoogu tala galay walaalayaal waa xilli dambe waa habeen jimco ah ka daali mayno inaynu dalkeenna ummaddeenna baraarujinno ka daali mayno inaynu mataqaanaa wixii jira sheegno ka caajisi mayno inaynu habeen iyo maalin baheegan u nahaana inu ilaashanno wixii sharafteenna iyo wanaageenna iyo karaamadeenna sharafteenna iyo wanaageenna iyo karaamadeenna waxaa kow ka ah madaxda ina xukumaysaa kow ka inayna bahdilaan ayna gumeeyaan waxaa kow ka ah ganacsatadeennaa kow ka ah waxaa kow ka ah culimmadaa kow ka ah oo waxaa soo dhacaya indhaha ka qarsanaya oo iyagii qaylaya iyagaa kow ka ina gumeeyaan haddaynu dhalinyar nahay maanta inankii 15 jirkaabaa qaylaya 12 jirkiibaa qaylaya ardaydii jaamacadaha qaylaysa madaxdiibaa qaylaysa culimmadiibaa qaylaysa maxaa ku dhaayay warma nolosheenniba maqaad baynu ku dhammaysanna ilaahay baa kugu dhaarsheeyay oromadii iyo xabashidii caawa xabsiyaday ku wada jiraan aroorta waa la wada qaadayaa si aan loo dhibaatayn waxaan uga digayaa shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland meel ay joogaanba maganta waa la ilaayaa innagu yaynaan wax dagaala qaadin waxay inoo tahay arrintan arrin wanaagsan iyagaa sameeyey doqonimada iyagaa isdilay iyagaa colaad abuuray iyagaan inoo iman doonin isku aamini maayo Soomaaliland tanina waa fursad dahabiya ilaahay baa inala doonaya aada iyo aada baad u mahadsantihiin walaal sida qiimaha iyo qaayaha leh aad ii dhegaysanayseen aad ii daawanayseen wadaniyaddu waa shay qaaliya Soomaaliland inagaa leh Soomaali oo dhan inagaa leh in Soomaaliya hagaagto Soomaaliland horumarto Jabuuti horumarto NFD horumarto kilka shanaad wanaagsanaado ayaanu jecel nahay waa markee markaa waa markee waa marka aynu qaadka meel uga soo wada jeedsano inta badan Kiiniya haddaan tusaale ku siiyo Kiiniya haddaan tusaale ku siiyo qaadka meel kale laguma iibiyee dhulka Soomaaliduun baa lagu iibiyaa Soomaaliduun baana ugu daran siday wax u cunto Gaarisa Wajeer Madheera maxaa ku dhaayay dhulkaas Soomaalidu degto ayuu Mombasa ayuu baa lagu iibiyaa Itoobiya kilka shanaad iyo Soomaaliland baa qaadka Itoobiya oo dhan la keena meel kale ku arki maysi ninka oromee beeranaya ma cuno Jabuuti qaad 2000 faran la idhaa iyo 4000 leh ayaa la keenaa rag bay u xidhan tahay raggaaray u xidhan tahay lacagtoodoo dhan waxaad arkaysaa nin 100 kun oo faran qaata Jabuuti oo marka bishu dhammaato ayuu koonaya waraa waraa ya akhi waraa ya akhi aakhir shahra lagu jiraa ya akhi aakhir shahra lagu jiraa waraa kan 100 faran kee ya akhi aakhir shahra lagu jiraa waraa ayuu iska ka oranaya hadda 100 kun oo faran buu qaataa Jabuutiyaana wixii sii wuxuu u qaybiyey kooke qaad sigaar kiradii yarayda guriga laydhkii iyo biyihii noloshiisaba calooshiisa uu shaqaystaha saddexda waqti uun ka fikiriya qaadkiisa iyo kookiisa iyo sigaarkiisu ku dhammaysta Jabuuti waxaa loogu talagalay inaan Soomaali oo dhani aanay horumarin oonay waxba qabsan oo lacagtooda uun lagu shubo Kiiniya Itoobiya ragga ka dhargay ee ka taajirana waa shakhsiyaad aan damiir iyo dadnimo lahayn oo calooshooda u shaqaystayaalah ninka Jabuutaawi laydhaa ee laascaanood imika miirooga keenaya Jabuuti iyo waa ganacsada qaadku ka ganacsadaa iyo khamriga dalkiisi iyo dadkiisi wuxuu baabiinayaa shakhsiyaddiisaasoo keliya in aftiilaa ka mid a ina gaafanaa ka mid a fagaasaa ka mid a wax alla waxaa gaadhay hoon garaacayo dhan baa ka mid a walaalayaal Itoobiyana inooma iman Kiiniyana inooma imanayso waxa inoo keenaya suntaa iyo waabaydaa iyo cudurkaa iyo balaayadaa
waa nimanka ganacsatada ee qaadka ka ganacsada meel ha looga soo wada jeesto, ha la habaaro, ilaahay ha inaga qabto nimanka, ilaahay ha inaga qabto dad iyo dunyaba ina baabiyey, ina gumeeyey, ee dhaqankeeni iyo diinteeni iyo dadnimadeeni iyo akhlaaqdeeni iyo sharafteeni cisigeeni karaamadeeni dadnimadeeni dilay, ilaahay ha inaga qabto. Aamiin dhaha ilaahay baan idinku dhaarshay 300 iyo 84 qof baa itaawanaya eh, waa habeen jimca oo waa laynaga aqbalayaaye. Ilaahay baan idinku dhaarshay aamiin iisoo qora nimankaa ganacsatada ah ee damirlaawayaasha ah ee Itoobiya iyo Kiiniya inoo gumaynaya, ee dalkeeni iyo dadkeenii baabiiyey, ee dhaqaalaheeni dhulka la dhacay, ee naafti la kow ka yahay, gaafara kow ka tahay, ee jabutaawi kow ka yahay, ee dhammaan waxa qaadka qaado oo dhan, in ilaahay naga qabto. Aamiin dhaha waa habeen jimca, ilaahay baan idinku dhaarshay aamiin. Walaal ku soo qora, ilaahay baan idinku dhaarshay aamiin dhaha walaalaya. Dalkeeni iyo dadkeeni waxa Kiiniya Itoobiya gacanta u gelinayaa waa nimanka ganacsatada ah ee miirooga iyo qaadka iyo sunta iyo khamriga iyo balaayada inoo keenaya, in ilaahay inaga qabto waa habeen jimca ah oo baabuurtooda la gubo oo iyada laayo, oo ilaahay inaga qabto aamiin dhaha. Ilaahay baan idinku dhaarshay. آمين. إلهي هاي نجا قبتو، إلهي هاي نجا قبتو. نمك يتوب يكيني نو قمين يجنع ستدا شاقنا يا الدارها دادير دستي الديارة دها إيبسدي الخمرق يقاتك كتاتشري دراغسك الدد كودي سمين يا الدل كودي سمين يا إلهي نو نجا قبتو واهبين شمعاه والله بابي يدد يدنيا أبا إلهي إنو نجا قبتو. آمين بان الله نهاي الله نجا أقبله واهبين شمعاه waa habeen farxadeed, waa habeen kheyr qabta. Arrintana fursad bay inoo tahay maasha allah tabaarikallah. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta caasimadii Hargeysaan jooga, waan soo indhay indhaynayay arrin beereed baan galabtii ku mashquulaye. Maanta waan idinka soo duubaya, aroortaan idinka soo duubaya quruxda raggii qayli jiray. Arrin beereed baan ayaan tegay oo aanu qolo ku wada hadlaynay, ma taqaanaa iga soo dhex gashay, laakiin waxaan idiin ballan qaadayaa haddii ilaahay yidhaahdo inaan aroorta idiin soo sawiro oo aan jimcaha aroorta hore meelihii qaadka lagu yimin jiray oo qurux badan, caasimadii Hargeysa oo nadaafad yeelatay, ilaan garaabadan iyo bacahan iyo waxaan la tufayo iyo balaayadan oo dhan, waxaan oo dhan maqaad baa watayba, saxmadii oo yaraatay, wadooyinkii oo furmay, hoteeladii oo wada camiran, kafateeriyadii oo wada camiran, dadkii oo wada faraxsan oo is wada jecel, qayladii iyo buuqii iyo sawaxankii iyo iimaan la-aantii oo meesha ka baxday, saddex cisho gudaheed baan isku bedelay maasha allah tabaarikallah. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin walaalayaal, dhammaantiinba waa idin jecelahay. Taageerayaashayda qaaliga ah umaan soo gelin in shakhsiyaada taago, wadaniyad bay iga tahay shacabkayga inaan baraarujiyo oo wixii wanaagsan ku baraarujiyo. Ilaahay baa ina faraya inaad walaalkaa wixii dhibaato aad ka badbaadiso. Wixii aan idiin sheegayay baa rumowday. Itoobiyana waa taas sumaysay qaadkii. Ilaahay baa inaga qabtay oo ilaahay baa wax inala jecel. Haddaynu Soomaali nahay, islaam baynu nahay, ilaahay baa ina ilaashanaya. Waxay ahayd iyadoon dagaal dhicin una sun inoogu soo daraan oo lugta la wada taago. Tii ay rabeen ayaa walaal ilaahay inaga badbaadiyey. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa caawa, anigu waxaan ahay suldaanka irir Soomaale, ummadda Soomaaliyeed suldaankoodii baan ahay. Ummadda Soomaali inay sharaf iyo cis iyo karaamo ku noolaatana anigaa jecel. Keliya waxaan isku haynaa uun war maanta Soomaaliland baa ka badqabta eh, laambaddaa Soomaaliland ee inoo baxday aynu taageerno, dhulkeenna kalena aynu horaysan oo aynu ku horaysanna hab diblomaasiya. Marka hore Soomaaliya ha la hagaajiyo, qabaa'ilada ku jira ee Itoobiyaanku soo dhex gelayaan iyo Kiiniyaatugu meela loogu soo wada jeesto ha la nabadeeyo, xamar ha nabadowdo, Soomaalilandna ha lagu taageero horumarka iyo wanaagga iyo walaaltinimada iyo sharafta ay samaysay. Jabuuti Ilaahay ha quweeyo, Soomaaliland Alla ha quweeyo, Soomaaliya Alla ha quweeyo, NFD Alla ha quweeyo, kilka shanaad Alla ha quweeyo,
dhammaan ummadda soomaaliyeed ilaahay quluubtooda iyo walaalnimadooda iyo wanaagooda ha isku soo jeediyo. dadka qarxaya dhibaataysana ilaahay dhibta ha ka qaado. dadkeenna qaxoontiyada iyo barakacyaasha ku jirana ilaahay dhibaatada ha ka saaro. walaalayaal, annagu ummadda jamhuuriyadda Soomaaliland haddaanu nahay, waxaanu jecel lahay sharafta, cisiga, karaamada, dadnimada, walaaltinimada ummadda Soomaaliyeed. anigu markan Hargeysa imid, waxyaabo badan baa ii kordhay. anigu waan iska hadli jiray, waxaan odhan jiray calanka buluuga ayay baan ku xidhayaa, iyo waan necebahay, iyo wallaahi inta afka aan ka hadlayo oo qaanama yaryar iyo waxaa Facebooka soo galu ma ka cadhaysiinayaa, waa intaan afka ka hadlayo weeyaan. quluubtayda waxaan Soomaali ka jecelahay ma jirto. Hargeysaan imid, Hargeysa markan imid waxaan ogaaday 99% dadka ku nooli inay yihiin Soomaali Maxamed oo dhan. Soomaali Maxamed oo dhan, dhammaan fooqiyada Hargeysa ku yaalla waxay u wada kiraysan yihiin dad koonfurta Soomaaliya kasoo jeeda, daarood, dir, hawiye, cid walba way leeyihiin. Maxaan ku dhahayay tilism waxa iska leh oo sheerka ugu badan leh nin Muqdisho kasoo jeeda oo nin hawiye aba iska leh, nabad iyo caanu ku nool yahay, dhaqaalaha iyo faa'iidadu ka helana malayn maysid, waanu ku caana maalay. Ma taqaanaa anigu qoyskan kasoo jeedo Soomaali Maxamed oo dhan ayaan abti u ahay, abtaan u ahay, akisho, sheekhaal, mareexaan, majeerteen, allaahuma salli calaa maxamed, eeg sheekhaal, eeg waa dhulbahante, waa haweeye majeerteen, waa mareexaan, waa sheekhaal, waa akisho, allaahuma salli calaa maxamed, iyo isaaq intii kaleba intaba abti baan u ahay xaqiiqatan. iyagaan ugu jecel oon ixtiraamaa, farxaddoodaan ilaaliyaa. waxaan is idhaahdaa yaanay u arkin in mataqaanaa la cunsuriyadaynayo wax kastoon tari, intabana anigaa mas-uulka oo maanta gacanta ku haya, ka dhulbaante, ka sheekhaal, ka akisho, ka mataqaanaa majeerteen, ka mareexaan, intaba anaa gacanta ku hayo maanta mas-uulka ahayo. gurigan ka soo tooso ayay ku nool yihiinoo aniga iyo ilaahunba mas-uulka ah. dadku way isdhaleen, way wada dhasheen, ilaahay baa isbaday, sinaba kuma kala tegi karaan. waxaa jira dad xun oo munaafaqada ka shaqeeya, oo mar walba Soomaaliland ka dhiga Soomaali diid, inay Soomaali nacab tahay, inay cunsuriyiin yihiin, in mataqaanaa dhibaato Soomaali wadaan, inay wax qarxinayaan. dad baa waxaa ka shaqaysta. ogaadeen waaba ayeydeyba, caruur aanu habroodaagnahayna waa ogaadeen. ilaahay baa ummadda isbado, waa la wada dhashay 99%, waa la wada dhashay oo lama kala maarmo. dadka Soomaaliland ku wada nool dhulbahante, caruur aan adeeru ahay hooyadood waa dhulbahante, inaan abtu ahay isagu waa dhulbahante, inaan abtu ahay waa mareexaan, iyo inaan abtu ahay laba hablood oo mataanoon abtu ahay waa majeerteen, saddex hablood oon abtu ahay waa akisho, allaahuma salli calaa maxamed, inaan abtu ahay waa sheekhaal. Soomaali Maxamed oo dhan baan anigu gacanta ku hayaa, oo anigu aan mas-uul ka ahay maanta. waad fahantaan umalaynaya, Soomaalidu waa ehel, waa walaalo, way wada dhasheen, ilaahay baa isbaday, ilaahay sinaba ku kala tegi maayaan. laakiin midhan laysku hayaa waxay tahay, midhan laysku hayaa waxay tahay, waar annagana wax noo ogolaada, idinkana waxaan idin ogolaano. dhibaatadana ka baxa tashada, heshiiya, calankaa buluugaa ku heshiiya, Soomaaliya ku heshiiya, webiyada ku heshiiya, badaha ku heshiiya, nimcada alla idin siiya ku heshiiya. annagana munaafaqad iyo xaasidnimada naga daa, ilan walaalihiin baanu nahay. markaad mirqaan laan nagu sheegtaan, ee sikhraan laan nagu sheegtaan, ee hablihii goobtahaad caydaanood maalin walba faraha bulshada waxaan ahayn ku sheegtaan, hablaha in la caayo waa ceeb weey, waa cawro. ilaahay baa ina baday, waa hableheennii, wayna dhaleen, way nala dhasheen, way noo dhaxeen, sharaf iyo cis iyo karaamay naga mudan yihiin. walaalayaal, haddii lays caayo wax xumaada mooyaane waxba ma soo kordhayo, haddii lays xaasidayn lasii kala fogaado mooyaane waxba soo kordhi maayo. magaca Soomaaliland markay ku dhibayaan, eed haddana doonaysa inaad soo celiso oo tiraa walaalaynoo mid baynu nahay, magacii aan ku faraxsanaa Soomaaliland aad ka gubanayso, miyaad sii eryaysaa oo waad sii fogaynaysaa, mise waad soo dhaweynaysaa? amxaaraad igu sheegaysaa, oanoo walaalkaayo Soomaaliyaad iska kay fogaynaysaa, aad amxaara igu sheegaysaa?
سخران لان يمقران لان بعد جلاد أرجع حس هذا وش يجلس وأنا أول ألقى يوم مسلم نصل يوكو تشعل وشرفت هذا تشعله وأنا قاعد أشعل بس كيريس أدي أدي بعد ما هسنتهين سومالي لان ويشرتي ويشريسا ويشري دونتا كي دي دي يي كي دون يبا سومالي لان والله بدو صوب أحد أمة الصومالية وأنا يوم من الأيام وهل كبت بعدين دونتا أمر لبعض سومالي وشيحي دونتا طريقة صحدة إني سومالي سومالي نقطه سومالي لان وأصل سومالي سومالي لان وهل كي علن كانت كفاني سان يدولة نما كفاني سان إذن برتاي إذن كانت سومالي لان شعب كذا يدد كذا يا قويان كذا وددك واحد براي انت حمر لفولة هاد راوي يبا معلمين كا قارية إيو وادت ري سومالي لان سعودي كان شوقي بقول كيبا بقول وحك كفيل كا لما انت كريس سومالية دات كريس سومالي لانو ريس شخص حقا با كفيل كوضا انت اي عيتم يعني وحول بكيو كفيل كاها ee uu gaarigiisa ugu qornaa meheradiisa ugu qornaaya magaca ninka reer sheekh saxaag uu ku shaqeysanayay ee kafiilka ka ahaa inta life ka soo galo ayuu caayayaa dadkii uu ka soo jeeday dalku ka soo jeeday waan ugu yaqaanaa haddana gobnimadu ka raacayo aduu ku hoos joogaayo maxaabad waxba ka oodan ba ayuu islaahda dhammaan dadka Saudiiga jooga iyo dadka Imaaraadka jooga iyo dadka Qatar jooga waxa kafiilka oo masuul ka ah dadk reer Soomaaliland gaar ahaan reer Sheikh Saxaaq ba masuul ka oo kafiil ka wallahi habeen waxaan arkay in Saciid Badmaax leeyda oo cundaha Soomaalida ah sida markuu soo istaago kabahaasay uu masaxan Ilaahay ba sida ay ga sareeyay rag lacag leh oo koonfurta Soomaaliya ka soo jeeda magaciisa ku shaqeysta walaalayaal ma jecliinan tobagii ka baxo Soomaalidu ma kala maaranto laakiin waxa walaalo lagu yahay oo lagu wada dhashay oo in la is ixtiraamo in la isku damqado in waxa ayda aad walaalka caayisa ay noqoto caydaada ay ku dhibto waxaad aniga igu caayisa adigana waad caayantay waxaad walaalka ku caayisa adigana waa in ay ku noqoto waa inaad horumarkiisa iyo wanaagiisa walaalka jeclaata waa in aad u damqata walaalka waa in ceebtiisu ay ceebtaada noqotaa diidaad ka xumaata laakiin habeen iyo maalin leefka kuu soo galaya waan ku caayaya adigoo iga liita adigoo iga hooseeya adiga oo aan kaa sarreeyo oo ii baahan oon iga maarmayn haddana walaal baan ku leeyahay caqliga ma gasho cabdullaahi nasri wuxuu yidhi ka sheekee midnimada soomaaliya midnimada soomaaliya horta midnimo maxay tahay macnaheedu midnimo inta life soo fariisato adigoo stress ku hayo oo kaamam caayle ku jira oo nolosha ka dhacay oo waliba qaad iyo khamri ku dhex cunaya kaamamka kontiin dharada ciidamadu gali jireen oo ehelkaaga iyo dadkaaga waxba tarayn inta life soo fariisato hadaa tiraahdo midnimo qaran baana oo midnimo Soomaaliyeed baan ka hadlaya horta magaca midnimo waxay tahay mise wajis magaca midnimo waa huu waa maxay midnimo waa maxay horta isweydii midnimo magac macnaheedu waxa weeye waa dad mid ah oo maxay ka midaysan yihiin quluubta ka midaysan cududa ka midaysan maxaa ku raayay dhuuxa ka midaysan dhaqaalaha ka midaysan dowladnimada ka midaysan calanka ka midaysan ciidanka ka midaysan aqoonta ka midaysan ehelnimada ka midaysan wada dhalashada ka midaysan taasaa midnimo la yiraah war ma haysaa midnimadaad sheegayso 22,000 oo ciidan oo ami Soomaaba waddankaagii aad keentay oo hablahaagii kufsanaya askarigaagii uu baxteeya waxa uu fariistaa wadooyinka amnigaagii gacanta kuma jiro qaramada madoobay baa ku xukunta qarax baa kugu socda qabaail baad isku dilaysaano garoowe gaal kacayo laba beelood oo walaalaha degan oo dabka ma kala qaataa midnimada aad sheegaysa waa tii waa noocee midnimada aad sheegaysa waa tii su-aashaan kaaga jawaabaya
maaha inaad tidhaahdo midnimo midnimo yaanay kaaga dhegan midnimo, waa in calankii aad ka midowdaan oo ciidankii aad ka midowdaan oo yurub inanta yurub xasan axmed ugu qoran tahay ee haysata mataqaanaa u saaran yahay qalbi dhagax haysoo garaac imbiliis. Qodobka midnimoan ku soo noqonayaa, midnimo waxaa la odhan karaa waa la ogyahay Soomaalilan baa midan marka run laga hadlo.